shir jiraa'id oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda soomaaliya oo ay goobjoog ahaayeen kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ahna wasiirka dowladaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka mudane mahdi maxamuud cali agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha cali abtidoon xalane agaasimaha maamulka iyo maaliyadda nuur axmed diiriya iyo guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe cabdi jiinow calisow ayaa maanta waxaa looga hadlay fatahaaddii uu sameeyey webiga shabeelle iyo dhibaatada ay gaarisay deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe cabdi jiinow calisow ayaa waxa uga horreyntii uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka gobolkaasi ka jira wuxuuna sheegay fatahaad ballaaran uu sameeyey webiga shabeelle inay ku baabi'een in ka badan 30 tuulo islamarkaasina dadkii deganaa tuulooyinkaasi ay hadda yihiin kuwo cayr ah oo aan waxba haysanin waxa uu sidoo kale misir calisow sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo lala soo gaaro isagoo ka dega cudurro halis ah oo hadda qaarkood la sheegay in ay dilaaceen dadkii ku dhaqnay tuulooyinkaas ilaa 30 tuulo maanta waxay taagan yihiin iyagoo shelter haysa maalintii cadceedaasay taagan yihiin wax ka kureel badan ma laha madowda habeenkiina saybiri waaye oo waa dhaxan qabow ah oo loo adkaysan karo beerahoodii oo dhan waxaa ka koreeya biyo ilaa 6 meter joogoodiya sida wasiirku idin sheegay agabka guryaha u yiila iyo kaydkoodina biyuhu wa xaaqdeen waxay soo istaageen yacni wax ka yar daqiiqada dad mucsir ah in waxba haysa waxa ay cunayeen waxa ay hubinayeen guryahoodii beerahoodii ay dalka kasoo goosanayeen inta halmar aafadii qaaday wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka mahdi maxamuud cali ayaa waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in dowladda oo kaashanaysa hay-adaha caalamka ay gargaar la gaaraan gobolka shabeellaha dhexe maalmaha soo aadan waxaana wasiir dowladaha uu baaq u diray dhammaan beesha caalamka iyo dowladaha taageersan soomaaliya inaan gaarsiino qaladaan dalalkaan saaxiib ka nahay hay-adaha caalamka international communityga iyo cid allaale ciddii aanu aragno inay wax ka qaban karto kaalmo deg degana gaarsiin karto hadday tahay cid degan kuwa degan degaankooda uu yahay ama fariisnimahooda uu yahay magaalada muqdisho ama dalka gudihiisa ama jara jara waxaan qabnaa inay tahay si waqtigii ugu habboonaa oo loo baahan yahay in wax laga qabto cabdishakuur xuseen maxamed cabdishakuur shakra kalsan tv muqdisho